maxkamadda gobolka maroodijaax ayaa si rasmi ah u ansixisay 17 xubnood ee golaha deegaanka degmada Hargeysa loo doortay 13 May. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka maroodijaax Dr. Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa ku dhawaaqay ansixinta 17 xubnood, waxaana goobta lagu ansixinayay ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka maroodijaax, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday 3 isbiqaran, iyo sidoo kale 17 xubnood ee loo ansixiyay golaha deegaanka degmada Hargeysa. Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaca ummadda Soomaaliland, go'aanka maxkamadda gobolka maroodijaax waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2012-ka go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Hargeysa, sumadiisuna ay ahayd ka daqa xariijin ha ka xariijin 2022 ee ku taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2012. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ku guuleysteen mudanayaasha kala ah Uxid Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, Siciid Cabdisamad Axmed, Cabdikariim Xasan Cabdi Garas, Khadar Axmed Cumar. Xisbiga kulmiye Aadan Jaamac Hadi, Siciid Jaamac Cali Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Jamaal Cismaan Cabdillaahi, Axmed Yuunis Aadan Juxa, Maxamed Abiib Cismaan Sikawi. Xisbiga Wadani Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, Ismaaciil Muuse Aadan, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdi Maxamed Faarax, Axmed Mawliid Maxamed Giirre, iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Maxamed. Waxay go'aankan u cuskatay qodobka 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26 ee wax ka beddelka kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 xariijin 2019 iyo qodobka 103 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 19-22 iyo qodobada 77-80 xeerkaabka madaniga ah. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2012-ka, sidaasna ansax ku yihiin. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8-8 ama 2-2 isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.